Sirdoonka Somaliland oo burca ku qabtay hubiye sanad ciidan ayaa da Sirdoonka Somaliland ANIA ayaa soo bandhigtay hub daawooyin iyo dirays ciidan oo ay ku qabatay magaalada Burco ayaa ayaa qoraal iyo sawir ay ku baahisay barteeda Twitterka iyo telefishinka dawladda ku sheegtay inay qabatay hubiye sanad ciidan oo loo waday magaalada Laascaanood hay'adda ugu sareysa amniga Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo NIA oo kaashanaysa laamaha kale ee nabadgelyada ayaa gobolka Togdheer ku qabatay sanad military oo ka kooban rasaas daawooyin kabaha ciidamada kuwaasi oo lagu waday kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ayaa lagu yiri qoraalka hay'adda NIA qoraalka hay'adda laguma sheegin tirada sanada ay qabteen halka laga keenay iyo haddii ay jirto cid siday oo ku eedeysan inay ku lug leeyihiin dhoofinta qalab ciidan Sirdoonka Somaliland ayaa hawlgalla ay fuliyeen bilihii u dambeeyay ku soo qabtay dad ku eedeysan argagixiso burcadnimo iyo basaasnimo أحمد سعيد هرسي ورك الآن تافكا سوماليغا سي بي تي في ما شاء الله سودو وادا لجان قاد شركة تاليسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالهين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو وراركا ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121